ma loo dul qaadanayo mana yeelayno in hantidii ciidankii qofkii lagu aamino uu yiraahdo asoo socontii ma hantidii ciidanka waa iga maqan tahay ma hayo oo asigina asigoo caafimaad qaba noo yimaado dhaho ma jirto mana hayo uu yiraahdo ma ka yeelayno hantidii ciidanka focus wuxuu saaran yahay waxa waaye in hantidii ciidanka ay noqotaa hanti dawladeed oo hanti qaran qofkii dhibaatada gaartay in la xaliyaa haddii aan taas la samaynin oo askariga uu xagga taagan yahay cid ka dhaadhici karta male ehelkiisii dawladdan dawlad fiican waay ciidankuna waa fiican cid ka dhaadhici karta male markii cid dhahayso dawladdu waa fiican tahay inta dawladdu waa xunta fiimankaas inay dhahaan cid u soo diido askarigaas kaliya askarigana uma soo jiidi karo hadduu taliyihiisu oo raalli ka ahayn ficilka uu geystay ninkii dambiilaha ahaa oo la soo eedeynay waaraan loo soo jaray agtaadu u fadhiyaa mana keenaysid marka mas'uuliyadda yaa qaadayo ma anaa qaadayo ma askari kaliya ma qaadayo annaga ciidankiyaan nahay askari in lagu xadgudbaa aan lagu xadgudbin oo la ilaaliyaa sharafkiisa anaga u taaganba oo ilaalinta anshaxa ciidamada iyo asluubtooda anaga u saaran ma doonayno anaga raallina kama noqon karno qof dambiila aba eedaysana ah oo markaas kiis ku jira inaan difaacno suurtagal lagama noqon karto wax macquul ma noqon karto marka hala socdaan taliyaasha hogaamada hadda wixii ka dambeeyo haddii askari dhib uu geysto oo adi uu ka tirsan yahay qaybta adi aad maamusho aad taliska aad taliyaha aad ka tahay uu ka tirsan yahay waxa waaye waarankiisa haddii askariga la waayo adaa bedelayo waqtiga aan ku jirno waa ogna laakiin meeshii uu naga hagi lahaa waqtigu waxaan rabnaa waqtigu inuusan naga hagina sharcigu naga hago haddii laakiin aan dhahno waqti adag aan ku jirnaahe aan saan u jalleecino meel xun aan ku jirnaa aan saan yeelno waxa ka imaanaysa cadaalad darra ka dhalanaysa marka waxaan aad u jeclaa lahaa runtii 100% inuu sharcigu nahago oo waqtigu uusan nahagin